markii indhahaadu ay qabtaan taalada ubaxdhigga daljirka dahsoon waxaa markiiba kugu soo dhacaya in madashu ay tahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Boondheere waa goobta ugu daran ee ay ka dhaceen dagaaladu laga soo bilaabo 1991 waayo waxay oodo wadaag la tahay filla Soomaaliya. waxaa burburay guriyihii iyo adeegyadii bulshada oo dhan meelaha qaarna bannaan ay isu rogeen sababo madaafiic dadweynaha Boondheere markaan booqanay xitaa diyaar uma ahan inay saxaafadda uga waramaan xaaladda ay ku sugan yihiin sababo cabsi shaki iyo qalqal waxaana ka dhacay dilal iyo dhaawacyo xanuun badan iyadoo asxaab walaalo iyo waalid la isku hor dilay sida xogaalku ay tilmaamayaan. birimubosadii Boondheere ee laamiga saarnaa waxaa ku nasanaya iminka ari taasoo macnuhu yahay inaan wali si rasmi ah loogu soo dhiiran karin dib u soo degista Boondheere. ceelka Dowlay ee Boondheere oo ah mid caan ah waa adeegyada dhifta ah ee hadda ka shaqeynaya halkaasi dalabay oo 20 sano ahaa gaari dameer leh bal ha inooga waramo qiimaha fuustada biyaha ay joogto. marka lamaad biyaha 6,000 waa ceelkan aan ka soo siiya 30,000 meelaan kadna meelaan 20 sidee 30,000 iyo 20 u kala gadaan waxaan kala gadnaa mid daldala oo dheer 30 aan gadnaa meesha oo gaaban oo xaafadda u dhow oo guriga irida aad ka dhigaysaa 20 aan gadnaa. Boondheere waxay u egtahay goob dhul gariir weyn uu ka qarxaday hadda sababtu waxay tahay in dagaalo arxan la'aanihi ay ku soo laabtaan ummadana waxaan burkaan u keenayo waxyaalaha kamid ah waa jahliga kamid ah faqriga kamid ah waxa dhibkaan u keenayo ummadda waxa kamid ah badaawanimada dadka inay dan hore galin marka aan waxaan kula talina ummadda Soomaaliyeed inay waxbarashada ku dadaasho waxbarashada looga bixi karaa marka xubnaha dadka waxbarashada ku dadaalaan waana uga mahadcelinaa sida wanaagsan iyagoo dhibaato ka hayso ay waxbarashada u wadeen. inkastoo aysan jeclayn dadka Boondheere saxaafadda xilligan haddana boolow ha inooga waramo markii dagaaladu ay ka dhaceen meesha uu qaxay iyo waxyaabaha uu kala kulmay. waxaan u qaxay afgooy macnaha aan ka soo noqonay siinay tartiib ayaan hadda u dugooynaa. afgooy maxaa uga soo laabatay sababta ugu soo laabtay maadaama ay macnaha dadkii xaafadda naga haysteen ay ka tageen aawadeed ayaan maxaan ku raadaa xaafadii ugu soo noqonay. sideed ula qabsatay afgooy nolosheeda afgooy nolosheeda aad ugu culus sababtoo ah meel oo hadda yani qaraabadeyda xataa ay ku badneed meel laakiin maxaan ku raadaa duruuf aawadeeda u tagay iyadoo ay burbur la dala dhacayso Boondheere ayaa haddana waxaa ku soo qulqulaya dadka soo barakacay waxaana intooda badan cooshash ka samaysteen xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo wakaaladii badbaadada shaqaalaha ee Execution dadka ayaa ka cabanaya gargaar la'aan ma haystaan biyo cunto iyo hooy intaba xaaladeen anka wax daraan haysan guri ma haysano kaan ma haysano kaar wax ma helno daawo ma helno dhibaatano ceel ma qabno caafimaad daraan haysa daawo ma qabno waxaan qabno malaha guri ma qabno 6 bilood jarawaadna duqdan ka loora ku dhac meeshaan 10 casho joogto daawo ma haysan rafaad xaaladayna waa liidata waa liidata ay kaarna la siiyay waxayna ku horaaso qaad laakiin waxayna heerkii noo keenana ma horkacin maalin horkacani goorba waaye haye waa kaas aan saas gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa ka jawaabaya cabashada barakacayaasha dadkaas gobolada dhexe gobolada koonfurta oo kiimideen ayagoo qaxooti ah waxay degan yihiin degmada sidaas oo aragtaan meesha dalka Yaraaya Komisyooni rumaan markaas fal waa loo sameeyay markii ay imaanayeen maamul ahaan iyo deegaan ahaan qof walba wuxuu heli karo oo tabarucaad uu sameeyay kadibna hay'adaha gargaarka u yimiday walow hadda ay dhacday hay'adaha gargaarka ee wadaad barbayaa oo maartay wax meel toos oo maamul oo maartay joogta ay ku xiran yihiin aysan jirin inkastoo meelo ka mid ah madaafiic ay ku dhacday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Umulqura oo ah kan ugu weyn degmada Boondheere ayaa haddana waxaa bilowday dib u soo laabashada ardayda gaar ahaan gelinka hore qaxo markuu yimiday waxaan farac ka sameeyay Madiina faracna ceelashan ka sameeyay hadda markii lagu soo noqdo meeshan xaafadana waxaan dibaan u furnay madrasadii meel yar oo idaaradan dayactir yar ku sameeyay meelihii kale weli dayactir ma lagu sameeynin ardadina waa soo noqdeen
qaybihii aan madiina ku hay jirna wax yaraa kasoo noqday dadka degmada kusoo naqanayana maalin kasta inaad timaada ardaydii hore u dhiga jirtay waxa intaas dheer kuwa qaxay oo gobollada u qaxay oo aan iyagu labadii sano burburka aan ku maqnayn ama qax aan ku maqnayn aan daraasahayn oon meeshoodii hore uga bilownay waxaa jirta kuwa iskuulla kala dhigtay oo gobolladay u qaxeen ama meelahay u qaxeen wax ka bartay oo iyaguna waxay noola yimideen bedel dabcan madrasadu waa madalada afbaan ay kamid tahay bedel ay noola yimaadeen iyo dokumentiyo ay kasoo qaateen madaarista ay dhiga jireen gudoomiyaha Boondheere ayaa ka waramaya xaaladda ammaan ee degmada. xaaladda ammaanna warbixinkaasi waad fahmi kartaa meel haddii dagaal ka dhaco oo maaragtay waqtiga dagaal ka socdo yani dagaalku wuxuu reebaa dhibaatooyin badan ashxamid badan oo reebaa يعني أمانك هذا الجود أهم وفي هاي لكن واحد البربر آب فربضن يبصدي أو مرت آب دبعتيسن نهضين وقته حاجة أدية بالشدة إلى حتى واحد كسر وأدية بالشدة مجران مثل رياضو هذا المشيئات أو مرت معمول كدمة أو سمية وحبرش مجرته والإسكولة لما فرن سوريا مجران مارتي عافمات كلا اسبتال عمي جيران يعني أدية بالشدة لا كستمان غاتي آب بوصير اسمها قداشي كم موضوع ودقمدي عنك هاي دقمدة Boondheere قولوا يا الوسمي دبلوس يضو شركة عادية دقمدة سن إمك أي كبلودين دوميها دقمدة Boondheere وأنا كل من وحى وشيء إنه رجونا سنكقبو إن ذاتك هالكم كل قناة قحي أدب وصلابان دونان هالكم معلمها صوصعنا. أنا وحصل مرني يعني أدية أون دقمدة عن حرمتها أو الوش غير كنا صامرني أيضا مارتي وحصل مرني عن اللقاء كمان أيضا نقول إحنا هذا رجين أدو في عنتاي ما دام أو نجك عي شباب أو نجتي رئيس كنا يطوب غادي عيال يركوا قرارات كا نهجر المعمولة ده أن دول الحذاء وصح مايان لا تكون أساؤها لأن هذا إنه نبت هذه الدولة حرانة هذه عن مارت سبدل خلاص يا سيدنا يعني حرجين يا إن آدي مارتي يعني نبضي يرجعوا صنع قريش. waxaa ka soconaya meelaha qaarkood dhismo aan sidaas u ballaarnayn shaqaalaha ayaa biil ay ubadkooda ku dabaraan ka hela dhismayaasha qaarkood dhismaha waa socda alxamdulillaah biilna waa ku helnaa dadka adiga hadda waa soo laabanayaan laakiin wax yara dhiman aan dhex socday degmada Boondheere ee qadiimka ah magaalada Muqdisho goobtani waa goob lagu iibiyo cabitaanka waana goobta kaliya intii aan socday ay indhaygu qabteen dadka soo barakacay ayaa haysta kaararka raashinka oo ilaa iminka aysan jirin cid wax siisay ama dib ugu soo laabatay aan ku haysanaa xabad muqula ma sabab ku meeqa bilood haysta ama qamal 5 bilood xabad ma helin xageed ka soo qaxday marka aniga meel cadala madax teerahan ka soo barka حولي قال لا ولقي كان ما حولي قال لا ما هنا هي كاما laga furaalin kan ku wax ku ilaali haye 20 qof oo ka mas'uulaha ma hay ku jirta qaajowta waxaan baabuurka soo saarna male haye sana qaajaa jurb nooga siisay waan kuwa xabadna kuma hayn arintaasu ma ahan waa suuqyacaas oo ka socda dawladda oo ka socda sababtoo ah in xildhibaan ayaa ka soo qaadaya raashinka oo ka soo qaadaya hay'adda keentay mas'uuliyaddu soo qaadaya wuxuu sameeyaa meel bogeeriya reerkiisa ama qabiilkiisa dad wuxuu leeyahay qaybsha kadibna waxa ka imaanaya isku dhac sababtoo ah raashinka loogu talagalay in la siiyo reer ee waxa loo talagalay in loo shacabka in la siiyo shacabkii kale oo deegaanka oo ku meesha waxay ka sameeyaan fowdo iyo deegaan inta badan way dhacdaa laakiin bariyaha lama keenin waa la fijiyo ma jiraan isku dhac ama dad ku dhintay ama ku dhaawacmay raashin laga qaybinay degmada Boondheere am waa jiraan waxaa dhacday hadda muddo laga joogo 10 maalmood inuu raashin keeneen niman mas'uuliina raashinkaas oo loo ciidan military ay qaybinayeen kadibna uu ku soo yaacay shacabka deegaanka la xabadeeyay dad ku dhintay dadna ku dhaawacmay
haweenay diiday inaan ka qaadano sawir ayaa noo sheegtay in odaygeedii la dilay gurigoodiina uu gabaahiir cidlo ah noqday kadib markii madaafiic aan loo aabe yeelin ay ku hoobatay waxaanay sheegtay inaysan haysanin meel ay ku soo laabato meesha ay hadda u barakacdayna aysan anfacaynin Bonder waxay hooy u ahayd fanaaniin iyo ciyaartooydii ugu caansanaa dalka Soomaaliya hayeeshee iminka waa cidlo waxaase jira rajo ay qabaan maamulka degmada Bonder waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Banaadir waxaana la sheegaa inay bilowgeedii hore ahayd goob biraha lagu tumo